arrinka maanta ka dhacaya ee muddada dheer lagu waday sool iyo sanaag iyo cayn dadka deggan ma aha arrin loo dulqaadan karo. Waxa xoolaha geela aan waxaan ku maqli jiray waa la tolaaday oo markaasay ogolaysiiyaa ilmaha tolliin baa lagu ogolaysiiyaa. Marka tolliin laydinku ogolaysiin kari maayo waxyaabaha maanta la wado oo ah aan ku dilay idooro sanaaduuqda la keenaya waxa weeye aan ku dilay anoo ku dilaya misna idooro arrinkaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Midda kale waxaan idiin sheegayaa wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubka ka qaateen bay samaynayaan. Waxaan caddaynayaa oo sheegayaa in wixii ay samayn jireen aanu samayn karo oo dadkani aada samayn kartaan waa lugay way lugeeyeen way gaajoodeen waa dhinteen intaba waa yeeli karaa oo dhulbahanta iyo sool iyo sanaag iyo cayn dadka degani waa runtii waa yeeli karaan. Weliba waxaa intaa dheeraada aan sheegayaa dadka waxaa samaynayay ka soo jeeday waqooyiga ee ka gilgishay dowladdii riditaankeedii runtii badidoodu waxay ku dhasheen dhakhaatiir Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ay ku dhasheen. Dadka ay waxaa ku samaynayaan waxay badidoodu ku dhasheen ayda geed hoostii bay ku dhasheen. Marka waa samayn karaa, waa la lugayn karaa, waa la gaajoon karaa siday samayn jireen oo isku xoreeyeen si lamida ama kasii qoto dheer baanu samayn kara bay samayn karaan dadkaas. Marka uma dulqaadan karo waxa lagu samaynayo dadkaas oo ay ugu dambayso taa maanta dhacaysa. Waxaan ku boorinayaa dadka Ilaah baa idinla jira, anana waa idinla jiraa, idinka hadhi mayno. Haddii aanu barya aamusnayn runtii waa hadlaynaa garabkiinaanu taaganahay, waa idinla howlgalaynaa, isku kaayi haleeya, halgankaana wada insha allah waa guulaysan doonaa. Maantana waxaa muuqata dabayshii caafimaad, dabayshii xorriyadeed baa muuqata. Taasaynu isugu imanaynaa haddii la yidhi. Intaasan kusoo gabaynganaya, aad iyo aad baad u mahadsan. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.